نيك مركو خيل نا أو بارك وداي أبا دون بانك دون بانك أولي يا يلا نحن يلا نحن استي كام استانك استي كام هل إزدجي هل إزدجي ويا سو مالك أور هذا متى كرتاع ماي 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 عام سنة أبسولد بغل بغل أوكي وإلا خبط على كل شيء ما مصوتي كرتاع هذه زي أنا حدا حد ماي اسكو ميدانا دون دو صارنا مناصر هبر قدر محكون عبيه بس عشدتك إيمانيس سفيعا نيوز كريدي هرت سؤالها عن عجيب وهي موضوع عن هرت وكما هدي لقوا يديو مناصر محمد وكما صاحبك يقودو صرحتك وجرى صاحبك يقودو وربانتك وجرى وحن جوقنا السويدان مناصر محمد وحن فرينا هوتيل كوي على كوتنباك السويدان يتبوري يتبوري سدح سنة كدب وكل مينا وكو فرح سنة شرف إيطاي سدح سنة كدب إنان كوكولاني إسلام مغاردة لباد إسويدان يتبوري كسو دوو زكري عادي يو تاغيريا شادي يددك كالي عادة نغر داغونا جنال كاك وعدا باي مناصر محمد بحاربا سومالي كورا سومالي آدي وناكسنتا هرومر بداني ساميسي قلبياً آدم وجوغا سوماليا ودالكيغي وواجعلاي مغدشو أمامال كستو أو سومالي كميدا دل تبيه بدن نواقبا حاربا إنا شاكاس النوحير حارجينا سؤال كاستينا ويدين كرنو مبين واي سؤالها وفرين سومالي قولن كودن بيس سومالي وحا يقودن بيسي مالنتي حامر لقوقو بي ننكي لديجري أحمد دولو وانكا صورمي إسبوع كدب وحاي أهيد سيديد إتوانكي بشي أكتوبر إلا إيو سبتمبر أحمد دولو والا قوقو بي تضبات كان شاكاد وقوبنا كهالي سي بس لقوقو بي تانك وحاي أهيد ريرا سومالي وحا مركلي أن لقطة لقلي شاكا دي سومالي أن جوغي لها اي دي عكرتي سيدة هادة أن أصو عرّو كالي أن أصو عرّو شان سنة كهر نينك اللي قبي وحو كده شي بيلها لغتير بدنيا سيدة سومالي دهان أنا صح مؤمن سري فالكاس نوحا قيستي بيل كالي أو سومالي أو كرامالي لكن داد كامي لها قيستي هادنا شاكا نوعا سو كلا نين أيا حاس كيسي قبي دود كدلتوا عرقتي أو أها إن سراكي لها كلو قلليري أما عدالة الهوركيني وإلاي هادة مرك شان سنة كدب وحي واسكو اكادين شالي يمانتا لابد الشيكو ايا ولي ادابة هاي بايا سومالي كور هادا متى كرتا سومالي حلي قان هادا لجوغو ايا مقر شيسنا تلوينك آن هلا اينا وحيشي قاينا تيكري مقدشة كورا مقايد عاسمة دا مقدشو يعني دور قابا اللوغة هادا كرام واحكا هادا يسي شخصي اني ايو ساتي شخصيان ادي هادا عزمال عزمال لغو مي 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 عزمال داس وايقا اهاني معب سنة absolutely بغول بغول اوكي وايلا خبطة لك كل جيما مصوتي كرتاع دي زي انا حدا حد ماي اسكو ميدانا دون دو صارنا غور ميرج كقبطة سيدا قرشها ويارتا عدا اسبدل بدنا سعودا لا ما امنيغا هنقدان دينا امانك وخ بدنا على قبطة وحا عدين كو فيلم دد دنبي كلي او مغااد كو دخلون تمجرو والله سو قبطة مرك رجب بدنا جرتا ان لا تغو هدا وا لا تغا ددا قرب جوق بدنا تغتا معنيده ما اها انا قربها جوقنا ما تي كرنا ما لكن وحنو ديدا سببا قار وحيابها ا كهدلن ا ديدا او اي كميت هي قربخنو مهم اتا ان لا شيو او نيو ان لو ديرتا ادقتا خطر نفتاد كلا كل مكرتي من لا دافي كر حق ان كه يا عدالتي مرك اركت هوي او انو سكريو او انو جيد نينك دلي او شاكو كرعباي ادي ان شيكتي الهيدا حدا مرك وا تي ا دهد نينك ادو شاكو ودلعبا marka waxa way laba mid dooro way waxaas waa dhamaad doonaan wadanka waa hormara markaas aan tagina waxa jira sheekooyin badan oo daawacday laga yaabo in san wariyey kala baahinin dadku ugu horeeyay sheekada baahiyay ka mid noqotay natiijo wanaagsan dhaliyeen wax laga qabtay ku wax laga qabto kala marka siyaasiin mararka qaar saraakiil mararka qaar shakhsiyaad ganacsato iyo lugta la gasha dhinacii ka fiican tahay oo positive ay noqoto hawlgal la sameeyo waxa la soo qabtay dhinacii kale marka maxaa qabado kala kulanta sheekada kale saraakiisho kale hawlgal la dhacay ama wax fiicneena dhacay tusaale sheekada ugu dambeysay askari ayaa kufsanayo hooyo Soomaaliyeed askarigu wuxuu leeyahay sargaal sheekada wuxuu rabaa in la qariyo taas oo kale mararka qaar in muuqaalkaas bixil ugu dhaw oo lagu qasbaa lagu soo wacaa lagu handa horta laba mar dhibaatooyin la kulma jiro oo qof kasta oo asxaabta ama adigba ka mid tahay ay la kulmaan oo barnaamijyo sameeyay waxa waaye mar saaxiibtinimo iyo shaqadii ay isku darsameyso tusaale dhacdaa sameysay waxa ka hadashay ama sheeka baartay waxay lugta la gashay nin kale oo adi saaxiibka ah oo astaqaanin asagi ma aha marka inay ku saabsantahay ninkaas ayaa dadka falka geystay ama asaga maamula ama asagay ilma adeer yihiin ama asay saaxiib yihiin adigana saaxiibatiin
wuxuu isku dayaa marka qofkaas inuu ku soo waco oo uu kugu qanciyo inaan wixii saxda ahaa ee xaq ahaa aad ka bixisid wuxuu ku leeyahay anigu aniga saaxiibka ah kaa qabsaday iga bixi meesha dhinac kale waxaa taala cadaaladdii taasoo hadhow ceeb noqonaysa haddaad ka bixisid oo ah inaad damiirkaaga iibsatid qofkiina ma fahmaayo ma dhahayo war ninkan waxaan u ka hadlay waa qof wax dantiisa ah oo miskiin ah marka adi haddaadan wax u tiri karin ninka u hadlay ama cadaalad u raadinayo uga leexo marka waxay noqonayaan inaad warwareegtid ama inaad ninkii saaxiibkaa lumisid ama inaad marka dambe kugu diriq noqoto qofka aad lumin weysayo aa warbixinta iska bixisid markaa bixisid dhinaci kale waxaad dulmisay haddana dhinaci kale aad dulmisay ha marka taasoo marka qaarkii keenta in dhinacyo badan haddana xeeladays la sameeyo waa inaad isku dhex wadidaa hota mar walba qurux badan saaxiiba adduunka la samaystaa qof qaaliya ma lumin kartid qof kaloo dhibana ahna ma dulmin kartid dhibkiisa adoo soo bandhigay ma dhihi karta waa ka bixiyay marka iswaafajin badan in la sameeyo waay mararka qaarkii qaabkii inoo sahlanaad aa uga xeeladaysa muqaalada cabsida leh sahaada subax maxaa ku doortaa horta muqaaladan cabsida annaga ma abuurno iskiriyow waxaan wax dhacay waay waxaa dee dhaceen waxay leeyihin in la sheego ama in laga leexdo dadka meelay kaasoo galaa markay waayaan u fiirsayaa soomaalida dhowr waxay sameeyaan kow waxa u sheegta uusan ogeyn wuu soo boodaa soomaalida hadda ilaahayaan ummaddaan naga dhalimaya haddii qof saalixa wadaad soomaaliya hadda marka dhumaya wadaad caadiya soomaalida wadaadii ogoshahay malaha oo laisla waafaqsan yahay ma jiro hadda ma jiraa ma jiro culimaa jirta hadda nin sheekha markuu hadlo dhinaca kale dad kalaa waxay leeyihin warna waa waalayaan sheekhaa naga dhaaf waa hadda nin sheekha kutaabuu sheegaa marka ma laisla ogolo diintiiba haddii laisku haysto aa fahmaysid oo dadka soomaaliyeed ay madhabiyi wax loo kala baxay oo wax laisku waafaqsanya jirin maxaa u malaynaya adoo wariye ah in la aaminayo cabsicabsidaa su-aasha aan imaana kow waxaa lagu leeyahay marka hore cabsicabsintaa la galin waxay taagnayd war waxaan wax ka jira male benwa cadeenaa keentay itus itaabsiye ishaada ku aragaa dhahda fur isha waa tustay uu soo kala wareega adi cabsicabsidaa keentay waraanii ma keenin ninkii sameeyey qaatilkiiya magaalada kula joogay haddaa maanta ka aamusid ninkan uu dilay gabar miskiina ama wiil uu dilay oo laga aamusoo laga hadlin berita wuxuu dilaa walaalkaa habareerta aabaha hooyada marka in la sheega maaho waxaa dhacday marka zikriya kuu sheegaa markaa saas samaysid kowga hore dadka intaysan ku imaanin wuxuu saasay kaa aaminsay cabsicabsi iyo balaayaa sheegtaay ku leeyin way ku imaanaya marka qofka feeriya qof ehelkiisa ku imaanaya wuu kusoo xusuusinaya asaa isgaranaay wallaahi shalle markaa dhehaysa ugu leeyay waaba soo dhigay codsaasa telegramka wuxuu leeyay wallaahi shalle markaasaas dhehaysa wax caadiya u haystay laakiin markaa igu imaatay waa xusuustay haa suginaan leeyahaan ka faa'idays dadka ugu xiran intay kugu imaanaysa sharta ha sugin annaga dhanaa ku xukuman dhibaato iyo geeri waa ognaa bini aadan imtixaana unah laakiin qof walaalka oo dhiba marka laga hadlaayo hadhihin maxaa waaye yani mawduuc ha wareejini u fahan waxaan wax saxa oo serios inay yahay haddaa awoodid inaad qofka caawisid caawi haddaa muuqaalka sii gudbi kartid sii gudbi haddaa meel dheer gaarsi haddii kale waxaa kuu banaan waxaas oo dhan iska dhaaftid ho iska baxdidba adi maxaa u furee haddaa rdi daawo haddii kale iska tag maxaa ku waalaa taasna saasaan kale zaid maalmo kore waxaa jiray ciyaarihii gobollada waxaa jiray mid ka mida qabiilada soomaaliyeed mawduuc xasaasiya aad aad uu adkaa waxaa jiray in xifaaltanka qayb ka mida xitaa uu galay meelaan wanaagsaneyn dib laguu soo aflagaadiyay codad laguu soo diray munasar habar gidir muxuu ku necab yahay su-aasha dadka imaanayso si fiican newsgrii horta su-aalahan cajiib waaye mawduucan horta waxaa dheelayay galmudug oo ka mid ahay dowlad goboleed soomaaliyeed kubadda galmudugna waxaa wada dega beelo badan oo soomaaliya habar gidir marka laga hadlayana aniga abtiyaashii waay deegaanka cid iga xigta maleh laba marba dhinaca kale markay imaadaan deegaanka wax kalaan ku leeyahayo caanaan ka cabay deegaanka waxaa soo haray marka dadkiyaa wareejiyey sheekadii dadka wareejiyey waxay isugu jiraan dadaan faham fiican haysanin oo ma jaalan jigareynin asxaab iska ah oo laakiin bahasha xoogaa ay la darax tagtay laakiin inta fahansan oo asxaab aan nahay weligood uma arkin caqabad ah ninkan beeluu necban yahay anigana caadiya ma ihi dadka beelaha ka hadlaani beel soomaaliyeed ma raba inaan dagaal la galaani beel maba isku imaan karna xeefadeeda iyo beel isma qusiso ani waxaan ka hadlaa wixii dhacay wax baaritaan u baahan musuq meel inta ka jira wixii wariye laga rabay habar gidir beel weyn oo soomaaliyeed oo cajiiba waay beelaha kale lamid tahay micnihi afaarahooda maxaanu iskan keenahay maba jiri kartaba habar gidir manacbanta markay imaado maya waaye jawaabta habar gidir ma necbi sabab aan ku nacana ma jirta banuunigaa imaaday maxaa ku mucaaradaysa dood kalaa jirta marka oo dhahayso adiga inaad habar gidir nacab tahay waxaa muujinaya keliya galimudug markay dheelayso koox kasta oo ila dheelayso waa kasoo horjeedaa
وسيدا قرالها لقى قرالها قلمو عيار تهديسهم كجير له هراء وشيء حيسة ملهان لهن سو ما كتب تاجر يال بدن له وحد تاجر أي أنت سو خلق جرانك عرقت بوجين حد أنا ما أمسني بنادر تاجر تاجر بدنك سيدا أو أي تاجر وألو بهن يكلون بريزك يهلبك سك سو أي واحد معنيان هذان ومرق دياج جرين عدعنو كرت ماله مقتضى تاري مرق دياج أو دياج وعشان معارض نمضان حرفة إهاد أفلق هذا ما إهان شخصي ما إهان لعب جونيا ماش أو مرك كحنا قينا خوشيات بطن أو يو أركان إنا رجع عند قال كل جرب عيارتو سوماليا اللي دول مية أو كونفرق البيضة بس هو تنزكريو وقال الرحبة دي قف كوري سوقرا هوا وجد وح ما قري كرتا أنا هدان كأمس لها وري كلا سوقرا وقال سوق ذو قرا أوكي كل حالة جلس صدق حبة حي موضوعي أنا عن قرية وها عياري عن فرق البيضة ده الدليل مد إيش اللي جل أفتي مد كعنت لوج لجد جبي إيه نقدين حد هذا ذي ربان قال مدوك مسؤول مكان قط كرتونين لامي تاجر مكتة قط رجع طورة قط تاجر حدا نو أكتة أنت حرن مرك أنا قال مدوك من نعبي هابر قدر من نعبي محو عد شخصي أو نعبة هاي مالها ما أنا نعي كريبة أنا حرف لا هاي حرف دي دم شقي سنوها حرف دي ضد كنا أوخذ ما يوان 24 hours انت اول انت كريتنا نفتي ده مستحيل محاربه ان انا اوغانو منصر محمد منصر واكو مهارت اني ما غي منصر محمد عبد الوازكري طبعا ادي اقوم بدنا الا لكن اصحابتا هدي نقطه ان مقدشان كدش اني دغمد وا بري دغمد وا بري قبل بنادنا كدشاي دغم وين او فاي وين واي نين حمر ما عرفتي لوغا ورماي ميي حمر مجاديد واي دك بدن وحي دهان يو ادي حمر بلايد لا رتا ام ديبات لا رتا ما يلا مره با حمر حمر او معنى له او فيعن او كال ارغان جعلهي او ان باوركي كووتو د تايغا سو كلا ان اسك خيرتو مفهمزا او علما عانود ان اسك دحسدو مركا وا وانا جعلهي ان تاس امادوا امنسنا بقولكي بقول ذكريو هدي دن كلا اي نقطو اي منصر يا واي دبعا منصر نكاس سوماليغا اه واي او واخ كلا وباهنين سومالنمدانا ا ناشوناليتي اه إلا يقول ماجي عايش أنا كوشقي صحيح حرف دان هذا كوشقي سيدة وأكتهي حرف دان وأسكسو جب جبوبي هدان كده لحد سنة صار صحته لحسن هدا هذه أي كسي ده هو لحد سنة صار صحته حرف دان وأسديننا لا تكو حوي دين عيان منصر مقالة دك دك وكلا تسأل قرا حد عي أما شيء كوين كده حد عمالة أن لقيه اللي كرينو كلا ويبقى عديم كده يجوا وتو حليين ما أسكرتوا العكس يا سراكيل على شقيسو شعب كلا شقيو sidoo ku helaa horta waxaan cadeeyman ka wato itusi itaab sida aad mazda sikiri horta adiga kaalintaada qayb weyn ku leedahay naftigaaga dadka cadeeynta soo gudbiya tahay soomaalida adeys is xaqirin dabta marka laga hadlayo anoo saaxiibka ama is dhihin dadka soo gudbiya wax itusi itaab sida telegram ah tahay waana kaaga mahad celinaa saaxiibkay taasna waxa ku imaada adiga waa ogtahay sida adiga dad u sameysatid ma aha dadka waxay aaminsan yihiin soomaalida waxaan lacag waxay gooysaa mala hadduu soo wajiga wax ku goonin annaga wajigeena isticmaalna saaxiibtinimada ah ee dabcan warbaahinta dadku waxay u sahasheen kamid tahay dadka u maleen kara marka say qofkan uu maqan yahay waxaan ku heli kara waa in ogaadaan meesha meel aan ku dhalanay oo ka shaqeynayna waa intana inta imaanin marka connection xoogan oo saaxiib ah aan leenahay han noqdo masuul han noqdo shacab han noqdo hooyo meel fadhiisa xita dadka Soomaaliyeedna waxay og yihiin qofka ay wax u diraayaan macnaheedu uu leeyahay tusaal haduu qof adoo meel fadhi wax ku soo diray wuxuu ogyahay bari markuu ku mato waxa uu kali kartaa marka taasna waxa waay wajigi waay lacag kuma iimaan maanta tusaale 12-15 waxa qof uu ku weydiisto oo aasiisid oo wax igu bedelaa dhahay ma sii socon karto ilaa lacagta ma heli karto markasta laakiin marka tusaale ninkan dibanaha ah victimka ah oo cadaalad u baahan yahay oo hadlist marka oo xaalad haysto aa caawinaysid marka ilmu ka dhuma aa caawinaysid 9 saac habeenimo hadayna soo wacan dadka ayagu dhig raadinay Soomaal diilana ka jirtee waxa diyaar u nahay u shaqeyn bila shuruud bila shuruud kun shilin lama weydinay waxa si ogtahay warbaahinnada magaalada ku yaala baafi markay sameynayaan laba door kuriga leey shaqadii ay qabteen warbaahinta maxayta marka isku ma noqon karnaba isku munaasab ma noqon karno ani warbaahinta waa jacla macaynahay laakiin waxa ka hadla taas dadka kala xukumisay si hoos da u deegana dhanana ma ahanba wax qusay dadka inay ogaadaan waxa habka aad ku soo fiiri qofka kalumeystaha ah habka wax ku soo dabto xirfad u gaar ah inuu ku baraa laga yaabo laakiin waxa uu isticmaalo maqaalinta la geliyo way kala fiican yihiin malaay wuxuu jecel yahay jira dabareer badna waa tarer maay inaad aan umaan reer geela tahay reer maayada waxay xanaan sida badda malaayga guriga uu jecel yahay loogu soo dabto wax la gashanay marka taasna ma sheegid uma baano qofka ku tusa biya ku tuur loo kuleeyo
marka anaga ma u sheegin taas waa anaga raal noqonays ku xasuusiyo hada xasuusan kartid waxa u maleynaa 2018 ama 17 ama 16 saddex sano mid kamid ah safar waxaa jiray team Real aad ku baxdeen shabeelada hoose oo qabiil isku diri jiray team kamid ah baawurka la dagay qayb kamid ah ragii saarnaa qabiil isan aheyn ay sheegteen waa kamid ah waxaan kamid ahaa rag la ilaa iyo lix qofooda lixmiya todoba camal aheyn waan ka baxnay magaalada Muqdisho waxaan u soconay meel shabeelaha hoose oo muuri meel la dhahay marka la dhaaf afgooya la dhaafa muuri dhexdeeda nagu la helay anagoo marka baawur wadana marka ninkii baawurka u taal istaajiyay laba nin oo mooto wata inoo kala boodeen aniga automatic waa dareemay MP3-gii waa isii shidnaa isla marka wax soo boodeen MP3-ga shitay waxaan dhahay meeshan waa la soo galay waxa dhacay waa inuu i dubnaa dadkan MP3 ma ku baraarugsanin waagaas waxa dhacday marka nimanka markeena qabteen waalidan dilaal leh aniga waxaan dhahay arrinta dil meel tagtay markaas wuxuu yiri haa waalidan dilaal safaan la safay maanta waan soo gacan gashay aana qabiilna isku dilay markaas beelo Soomaaliyeed oo isjecel oo hadda oo wada dhaqma ayaa markaas isaystay qoryaan uu la qabtay safaan la geliyay ninkii ugu horeeyay oo la maleysan karay in beesha deegaanka oo biimaal ahayd markaas uu ka dhashay qoriga la saaray anaanu ku xidhay madaxa laga saaray yaa taa markaas uu aniga dhul bahanta ahay uu yiri markaas la adiga ma dhul bahanta ahay markaas dhul bahantahan dadka deegaanka waa taqaan aadi soolisanaag SSC dhul bahanta adiga luqadda ma lid hadaa sheegaysid ma kugu taalaa la su'aasha labaad inaad sheegto wallahi dhul bahanta ahay uu ooy markaa raxnin rag ma galaale aamus ana la yimaad yaa taa aniga waxaan shiiqaal ahaan dhahay shiiqaal tahay yaa ay wali ugu gudbay nin kale saaxiibkii ayaa loo tagay oo koonfur galbeed soo jeeday raxweyna adiga yaa taa leeno aniga reer koonfur galbeed ah reer yaa taa adiga markaas uu dhanay raxweyna ah qoriga amaanka waa furan yahay Shariif Xasan hadda ninkaas wariyay waa isaga Shariif Xasan waa caali yiri hadda markuu aflagaadooma maxsiilayaa ku dhashay Shariif Xasan waa caali leeyahay mugta Shariif Xasan muxuu ka qaban karaa nin qori ku weyso oo meel juq ku jirta Shariif Xasan markaas ahaa madaxweyne waa la gudbay adiga waana la handaday ninkii darawalkeenii qabiilka ninkana naheysta ay isku qabiil noqdeen adiga waxaa leh laba arrin kala dooranay inaan niyow iska baxdid ama inaan ragga wax la qabtid oo metidid oo meeshaas aad iska istaagnaad shahaad shuura noqonay markaan nafta ka qaad dadkooda u wac ama hadda iska bax baxayu dhaanay nimankaan niman masaakiin waa iska daa mar dambe daahda sidaa la kumida noqonay naftiisu u baqday waa kadib marka aniga xogaa mugta mar waxaa jirtaa cabsi hadlaysid dadka dhan waa la wada jareena runi waxaan dhahay ama daana dilis saaxiib sarow noo dhamay anay ardayna haddaan iyo asfurana ka soo dhahay yes isfurta marka anay isfurta markuu dhahay waxaan fahmay in lacag rabo ninkan waaya maxaa isku furana lacagtan lacag weey marabin laak lacag ahayd 200 dollar baa u dhahay barnaamijka u soconay dadkii barnaamijka wax ka qorsheynayaan 10 daqiiqo siyan aan wacay 200 dollar nagala rabaa nafteen halis ay ku jirtaa meesha san ugu leeysta nambarka sheeg nambaran sheeg nambarkii mahay nambar kale lagu riday qalada dhacay lacagta la qabtay nimankan waa islaalinaya meesha ciidan kala soo mari kara taag taag handadaad meel xun ay marsay intay xogosha socotay nin kamida marka boora kacay meesha boor siil ee leedahay muuri boora kacay marka nin saaxiibkii oo meesha taagnaa saanu ninkuna ugu hayaa mugta qoryahan ilaalina ishi boorka galay marka ishi markuu boorka galay maxaa sameynay magaadi indhaha ina saan dhahayd waa mugta car xoq ah leedahay nin tahay car xoq ishaad boorka ish uga jira markaas aan dhiis ninkan wariyay waa doon daawan halaga in dhiis aan biya bixiyo markaas waxa uu inay wariya ma shaqaata waja boora ish iga galu leeyahay in iska tiraan raba ma yaalo ma tiri karto waa in indhahaaga biya bartaan hadii lacagta la soo diray 200 la soo diray ninkan u galiyo aanan 100 dollar soo diray sababtoo wax lagu laabtaa la rabaa adi ani 100 qaado hanu dilin konton kale saaxib lacagta waa qaldantay lacagta u turno wuxuu dhe mar dambe ha soo daba galina meeshaana ee maya wuxuu dhahaa ay soo dabagalina iskana baxa markuu sii baxay waxaan anigu hore ma loo socon karaa talada aan isku aadin u dhahay inta kalaabta waa la buuxaa suruntiis waa markuu iska laabanay ninkii ilaahay wuxuu qadaray maran dhaweyn sanad kadib asagoo xarunteena universal hosted maraa inaan is aragnaba oo kabtan ay caadi ma waxaa halkaa jaaw yaa iswaala ninkan bari ugu soo jeesan karaa waxaas wax dhaceed marka dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya kamid tahay in aanooyinkaas qabiil dad badan ay saameeyeen annagoo waxba aan ku lug lahayn oo qori qaadin ah halistaas galnay isgiriyo xaraba hal dhacdo ama laba dhacdo labada dhacdo kugu darneed intaa joogta Soomaaliya oo aad isdhahday munasar maanta waa baxaysaa aqara aadaysaa
حمر وين أنا أكون ولد حاجر تهابين كبد عقتا وأدنى دبكة من صاحب كين الصوت ده بقلي شيء كوين كنوع سهل لبها بين أما لبده عضو وأدس دعوات بيبتي دعوين كوي بدنا أنا دع حمر ما كان جوكت ما خلاص كلا لنجرتي ها نيو دعوين كوي بدنا زكري دعوة حكوشة كا هذا كور حالنا عديار صو دعدي عيدا كأنا هي خيس ير أو هذا وزير نخذه كان فرق البيت أنا سلسة عني لوق وحاجرة نبر كذنبة تكسي فرصة ما تجعنت نمبر أفر نبر كذنبة نمبر مراي بقول تكنيكال الله منا لوق يسانين أسكرية لحق في قصود لي لوك جيفان لا وعوا أسكرية مكوا عبسين يعني ملتر وعي عيدا بدن وبرسنا أنا الصاق لنا ما تدي دوت أو قيس إسارة كرانك أصعنا استاج بسم الله الرحمن كجرنا أسكرية مكوا حدا مع سنين أصليا من إذا دعربا ونستاجي حدا هذه دك ina ibadbaasina raa luuqana lix qof aan soo dilataa runtii soo dagu yiri dadu soo dilaha xabadahana waa maqlan intaan luuq soo gelinna maqlin waa wax oo dhinac kale dhaca u malin mootadii aan ka degnay marka mootadii ka degnay aniga wuxuu raadiyay joog mootada saarna adiga deg dhulka seexo qays mootada horteeda la seexiyi kulayl aajira xabad ku dhiga la gir dhulka dhiga dhulka dhigti saas u jeefaa mootada horteed aniga mootada kulayl maxaa rabtaanay saaxib ina ay wadiida rabaa wada kala firay saanta u kala fireeyna haadka mootada aan waxaan ka arkay qoryo soo taagan askarti ayaa qeylnays muxliin hadda dhaqaajisid ninkan aawadid adiga asal isku dambiyatiin qoryaha waalidan toogana waa labadiin ay lag maraba inaan toogtaan ninka inaan qabtaan rawo nolosha ku qabtaan mugta inig adiga inaan dambi lahayn ujeedaan waa ujeedaan laakiin ninka hadaan badbaadinaa dambi laan qonaamo waa ku jiraa maga aniga qeyskii marka muranku ka faa'iideysanaa ninka attentionkiisu u baxay inuu fakado rabaa inuu difaac galo rabaa nimanka waa soo socdaan aniga bisaa ku haray meesha qays wa gurgurin way waxaan arkay marka saanan dhayma joogo linki qayska aan ish ku heystay isdahay waa lagu la jiraa kaliya ma ninkii halkaas gurgurud ku siimaray arkay ko aan hal mar aan qaatay marka ama ha ku dilo ado orda kugu dhacdo ama xagaag soo dhaca ama asaga kugu dhufto wax yar oo jaanis ah kale marka saantu dhahay aniga mootada waa daay cagtan wax ka day asi marka aniga u tooganaa masan ma kaan difaac ka gala nimankii uu aaday sidii aan ku fakaray maalintaas waxay ahayd maalin halisa MP3 shaqada goob joog ayaga lumay mobile qaali oo alaabta oo san u kala baxays markaas aan u soo gatay dukun daa kuma noqon macnaheedu derbi waxaan ka booday oo hostis garage ama break buuxaan ma aqaan joogtaas meel ila iga marsiye waa ku dhacday wax ma i gaarin laakiin waxaas ayaga jabay mootada xitaa ayaga jabtay riskigaas ku wuu ahaa riski kalena wuxuu ahaa oo aniga si shakhsi u xasuusto adiga waxa xasuustaa mar oo hooyooyinka wariyaal badan joogeen oo rag ay soo galaayeen oo isqarxin rabinin oo dadka dhex fadhiyay oo xuseen baari in lahay uu joogay wariyaasha iyagoo fadhiyaana nin fiilooyin wata oo istaabanaya uu soo galay meesha ninka marka saana u fadhinaa intuu iska fadhiyana oo iska sheekeynaa fiilooyin isku raayay ninkaana arkay marka ma noo sheegayna markuu albaabka sii baxay uu yiri haye ninku istaabaraba nin walba naftaa inuu qatar kale ahayd oo halisa niyo waxaa kaloo waxaas iiga daranaa ku sheegaa marka anisa ogtay ama soo ma raaci jiray ama soo ma shaqeynin laakiin goob joog ma shaqeynin laakiin waxaa ahaa wariyaasha ku qoran wararka ahaa waxaa noola qaaday halgan meel dhahay oo nimanka shabaab ha halgan oo hiiraan ku taal oo isku dagaaleen shabaab iyo ciidanka Ethiopia oo amiso markaas qayb farac ka mid ah waxaa la dilay in ka badan 100 nimankaas oo cadaan xitaa ku jiray aniga nadartu dhay meedadkooda meesha aan tagnay dhacdadii aan duubnay wixii aan wareysanay waa adiga meel ay galis oo lagu dagaalam guul weyn Ethiopianka oo markii ugu horeysay kaamera ay ogolaadeen ahayd muliyad ma ogolaan jirin in ciidankooda la duubo marka soo duubnay diyaaradda soo raacnay diyaaraddeena la duqay markii diyaaradda helicopter aan saarnayn oo hawada mareysa ayaa la soo duuraa waba u jeednaaba macni qoriyo dhaafay u jeednaa marka diyaaradda ma dheelsanin helicopterka guuxa ay wareejinayso waxyaabaha qaar oo iska caabinay way xoogantoo iska tuuree mid kamid ha marka meel kamid naga taabtay diyaaradii waa nala gariirtay saraakiil sarsara saaran xabadka uu ka dhiganay dhul maashay helicopterka ninka markuu qeylnaa oo baarka wadaay aba don't panic uleya yala nixin stay calm stanka stay calm hal is the jee waa is the jee ul kala wajee fa waxa ana tuuro uleya marka is the jee ana tuuro buller waa ciidamadan tusuyana anaga nahay dad nabada maalintaasna khatar kale lehed magaalada markaa soo degno nooshay wuxuu dhahay markii khatar saxan dareenay weeraran ugu socday xitaa mid kamid ahaa nagu dhacday waa survive garoonay laakiin waxaan ka badbaadnay ninaad shoo ta khatar ah yani arin halis aan ka badbaadno oo aan dhulka ku dhacno waa dareemi kartaa nimankaas oo xareysnaamahaas oo dowladda ama nimanka Itoobiyaanka Jabuuyan gaarsiiyeen hadday diyaar inta dhulku dhacdo nala qabto wax nagu la sameyn karay qatartaasna aad u weyn markaas kadib go'aan aan ka qaatay inaan helicopter kale aan kula safro maaragtay wariyaasha loogu wadaa meelahaas kaas ay ugu dambeysay wax xusuustaa dabcan warbaahinta Soomaaliya meeqa sano ka shaqeynaysaa anigu waxaan ka soo galay idaacad lahayay mustaqbal
raadi mustaqbal oo waxa ka soo wareegay 2012 ilaa hadda. Okay, still lix sano soo socota warajeenaysa. Lix sano soo socota isbeddelo badan aan rabaa nolosha ah oo hadba ii socodaad ka warheysid. Marka insha Allah Higsi waa badan yahay laakiin saxaafada mar walba muhiim waaye meel dadka loogu qadmay waaye. Ani waxa aaminsanahay inaan kaliya ka shaqeysanin oo dadkan ugu shaqeynahay. Waa kuma hadii lagu weydiiyo Munasir Maxamed waa kuma saaxiibkaaga kuugu dhow? saaxiibkii igu dhow warbaahinta ku jira Zakariyo as ag fadhina waaye oo saaxiib kaliya aanan ahayno waqtiyo badan oo kala duwan. Zakariyo dabcan xamal markaa wada joognay connectionka naga dhexeeyay walaalniman waa ahaa inkastoo laakiin inta badan aan dadka aad isku arki ahayn hal meel ka wada shaqeyn jirin laakiin waxaa ahayn dad saaxiibo ah oo waqti dheer. Marka qurbaha imaanayna saaxiibtinimadii isbeddeshay waa walaalownay wax badan aan qaybsan marka dadka igu dhow oo number 1 saaxiibada oo adiga. Waa ku faraxsanahay. Aad iyo aad. halkan wuu gabeynaynaa aad oo maasna Zakariyo. Thank you.